سنه كدب مانتو علشان يتوبنكي بشي ابريل سنه كي لبدو كنسدح لباتنكي واحد دلك السودان كبلودي دغال سوكي دغال بوخا او دخيرنا عيده هوبايسن او اسك سو هرجيده ايا بربوريه دلكاس يدو ملايين قف اي حاليس او جيران معلول كمنان قف ايا كو دنتي دغالكا اي سامينتا بني ادمو يا عافيمات اي دغال كو كيناي برنامج كيليسكا في او اي مانتو كو ايغينا سنه كدب دغالكا السودان تاريخ السويال كسودان يحرر لماذا كدبوحا أبدنا على هذا السياسات يكوى سوكي انت بدن ددك كفا لوضع رماها السودان وحا يكوى سببين دقال لذا سوكي سو نغ نغضي دالكاسي كالاقيب سنان سو جرين او إسر نعيب او او دحيسة عربتا إيا أفريكانكا اما إني سبب اتهاي سنان لأنتي او قميستوه أبوري اما اغتغي دالك السودان دقالك هادا سنة جرسدي السودان ايا او دحيا مدحا ملتريغ السودان جنرال عبد الفتاح البرهان يا جنرال كهوغامي كوحدة سيدة ملتريغ أطبا بارن ARSF محمد حمدان دقالو هدبا محو دقال كسلك كوهايا وكان أحمد عبد حسن أو لو يقانو أحمد سوداني سيهاياها سفارة دا صوماليا السودان أو برنامج كإليسكا فيو ويدا وشا كينايا سيدة أو دقال كنكوب اللوضي إساق وكسوغان مقالة دا مغدشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علاد أديكي وان السلام يا دمان في أويدا وأنا كم هسنتين رنتين أديكو عزوم تانينان برامج كان لغات لي أريمة هودنك السودان أودها تلدا كتور دلكا حكومة داسو حي سوكرين أودو هو جامن هم برشدة ريد كاي حساب السياسة ديت إيوه روح ملترية ورنتي عيدا ما ويكلفتو دك عنسين هاي كأدون كشعب كهو قايمين هاي عزبيد هو قايمين هايان إيا سيدو كالو حاجر ورقلو هو بيسنا وإيك لفتو دو قيب كاها كونا كعسانا دو لد عمر البشير دقال لبادن كوو دي قوبل لك لدون ودنك السودان كواس مركا لفتو دو قيب أي كاهايان إن حكومة دو عمر البشير للفيدو مرادير نعيدا كالدوان إيا السودان أي شيس كو أهايان ريديستي حكومة دي عمر حسن البشير حقي مشكلة دو كاتمت وكان أحمد سوداني أو مركز لسؤال شاسي كجوابة مشكلة دو حي كاتمت دو حوية إن مركي مدعويني حكم كيسي عمر البشير ماشو كبحي إن الوهشين كريوعي سيدي حكم كالوقيب سن لها ولو دولة بضنا اسكو ضيين إن أرنتاس يعني فرقلنا يقعن كيستين سيدي تدكا ورداس وداس كلا دوان لسوكين لها ودول دول سن لهايين waxay u muuqataa markii hore loo guuleystay oo dadaal badan oo ay sameeyeen dawladaha gobolka iyo ururada gobolka in loo guuleystay in la dhiso xukuumad ay ku mideysan yihiin ururada siyaasadeed kuwa hubaysna iyo ciidamada intuba laakiin waxa moodaa xukuumadii xamdow hoggaaminayay markii laga saaray meesha 25tii Oktoobar 2021 oo xabsi guri laga dhigay xukuumadiisina intooda badan mataqaana xabsida loo diray oo arintaasna ay ku mideysnaayeen sida la leeyahay labada general oo ugu xoog badnaa hoggaaminta ciidamada hubaysan oo ah Abdullah Burhan oo ah ninka hoggaaminayay golahaas markii hore iyo ninkii ku xigay Xameeti Liiraado oo asna ahaa ku xigeenka hoggaaminaya ciidamada liirada RSF ta daacmi sariic ah ciidamada loo magacaabo ayaa waxa moodaa inay rubti markii hore ku mideysnaayeen in xukuumadii raidka meesha laga tuuro oo ay kulfkoodu u arkayeen inay runtii ay caqabad ama ay ku ay laga yaabo inay doonayaan in xukunka isku barlaariyaan oo laga fogeeyo ciidamada xukunka arintaas shaki gaas jiray awgeed iyo tuhun jiray oo ahayd laftiisa Abdixamdow xukuumadiisi inay aan wixii la rabay ay ku fashilantay inay qabatay inay ku fashilantay waxba qaban weysay ayaa waxa laga yaabaa inay soo dejisay in la inqilaabo oo runtii xukunka laga tuuro laakiin dadaal badan ba markii bacad la soo biyay ee waa labada dhinac labada general waxay ku fashilmeen inay xukuumadii Xamdoog xukuumad lamid ah oo booski buuxisay inay dhisan ayay ku fashilmeen waxa al qabtay shirar badan ba ka socday Khartoum ee Rabey in lagu jeexo wadadii xukuumad lagu dhisi lahaa iyo sidii ururada hubaysan iyo kuwa xisaabta siyaasadeed ay tala dalka ugu wareegi lahaayeen ciidamadan loogu fogeyn lahaa
marka la soo hadal qaado colaadda suudaan ka socota waxay u dhaxaysaa labada general ee kala haysta dhinacyada hubaysan xasan cabdullaahi cabdiraxmaan waa falanqeeye dunida carabta iyo cilibaare ku sugan magaalada muqdisho barnaamijka eleyska v o e da ayaa weydiiyey waxa labadan general iska horkeenay baada v o e waa mahadsantihiin dhammaantiin sideedaba markii dowlad ay burburto ee dictatorna meesha uu ka baxo oo ciidan ay isku soo haraan waxaan ognahay wixii ka dhacay ee soomaaliya oo kale inay ka dhacayaan ee qolo walbana ay awood sheegad iyo inay maquunis kooxda kale ay rabto maadaama uu isku arkayay daklo nin awood badan leh oo maleeshiyaad badan haysto oo lacagna haysto wuxuu isku arkayay inuu noqon karo ninka ugu horeeya suudaan ee maamulaya halka burhaani oo isku arkaya inuu militari yahay dalkana ay militari macnaha maamuli jireen inuu awoodda militariga uga faa'iideysto asagana taas uu ku maamulo labadoodaba marka waxaawaa waxaad ka hor keenay waxawaa doonista xukunka iyo kursiga aad ka hor keenay marka laga soo tago labada jeneraal xaggee ku dambeeyeen dhinacyadii xisbiyada siyaasadda suudaan waa kan axmed suudaani dhibaatada ugu weyn marka waxay ka dhacday waxaweeye in wararadii hubaysanaa iyo xisaabtii siyaasadeedba ay noqdeen kuwo kala raaca labada jeneraal marka waa tii heshiis markii dambe 25 December 2022 lagu sameeyey wadanka suudaan ayaa heshiis lagu saxiixay heshiiskaas marka wuxuu ujeedkiisu ahaa in ciidamada ka fogaan doonaan tarada dalka xisaabta siyaasadeedna loo baahan yahay runtii in ayagu isku diyaariyaan sidii dalka ay u hogaamin lahaayeen muddo kooban ilaa dalka laga geynayo doorasho laga qabanayo arrintaas marka waxay sababtay in xisaabtii siyaasadeed iyo kuwii hubaysnaaba ay labada dhinac u kala bayraan oo ay kala gacan siiyaan labada nin marka waxaa soo baxday in ay dhexdoodii ka tolantay oo labada dhinacba isku dayayaan in nin walba awooddiisa soo bandhigo iyo xulufada uu wato arrintaas ayaa waxay noqotay marka arrinta soo dejisay in dalka maarata runtii uu xarb xaalad xarbi uu galo haddaan si kooban marka arrinta aan usoo dhignana waxa weeye dagaalka hadda suudaan waa dagaal maartaqaana runtii salka ku haya xukun marka sidii qol walbaba iyadu xukunka ay gacanta ugu dhigi lahayd noqon lahaydna awoodda sare ee dalka maamusha marka waa arrin ku saabsan xagga xukunka ayaan dhihi karnaa dagaalka waxa salka asaaskiisu waa dagaal noocaas ku salaysan wilina uu socda dagaalkii qaabkaas ku bilowday dalka suudaan waxaa ku nool qowmiyado kala duwan laakiin hanaanka federaal ee dowladnimada suudaan ayaa u sahlay gobollada qaar iyo degaano badan oo suudaan ah inay ismaamul husaadkooda ku ilaashadaan xasilooni aan caga adag ku taagnayn taasoo fursad u noqotay malaayiin reer suudaana oo ka qaxay magaalooyinka waaweyn ee la isku hayo inay gabaad u raadsadaan haddaba waa maxay doorka qabaa'ilka iyo qowmiyadaha kala duwan ee suudaan ay ku leeyihiin dagaalka socda axmed suudaani ayaan mar kale weydiiyey su-aashaasi colaada horta wadanka suudaan waa wadan aada u weyn runtii ayna ku nool yihiin qabaa'ilyo kala duwan oo qaarkood asal ahaan inay carab kasoo jeedaan ku abtirsada qaarkoodna inay afrikaan biura yihiin ku abtirsada laakiin dalka suudaan ku wada nool way jirtaa runtii ururo hubaysanaa oo dalka suudaan ka bilowday way jirtaa oo runtii ayagu qabay maaragtay dood ah ama tirsanayay runtii faquuq iyo intarada dalka qolo gaar ah gacanta ugu jirta taladiisu oo laga fogo inay qabaa'il gaara laga riixayo talada dalka laakiin haddaa markasta fiirisashada wadanka suudaan waxaa moodaa runtii wadanka xukumkiisii wax badan iska bedeleen oo wadan federaal laga dhigay oo xukumkii la daadejiyey oo gobol kastaba runtii la siiyey awood ah runtii inuu isagu isxukumo oo dadka xukumayana runtii uu durto waxaad moodaa colaada hadda ugu weyn inay tahay mid ku salaysan sidii loo qaybsan lahaa xukunka oo waxa weeye waa arrimo mid ku salaysan arrimo siyaasadeed maahan uma arko anigu inuu yahay mid ku salaysan arrimo qabaa'il ama arrimo maaratay xagga ku salaysan yacni qowmiyaad ishaya maahan muddadii sanadka ahayd ee uu socday dagaalka sokeeye waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh xasan cabdulaahi cabdiraxmaan ayaa ka warramaya sida indhaha lagu hayay waxay ahayd waxaa meeshaas ka dhacay dhimasho aada u fara badan oo gaaraysa in ku dhow 20,000 oo dhimasho ah iyo intaas in ka badan oo ah dhaawacyo iyo dad ay dhib ka soo gaaray waxaa ku barakacay ilaa iyo dad gaaraya 8 milyan oo ruuxa ku barakacay
waxa ku burburay wax barashada iyo khidmadaha tacliimiga ah ku burburay waxa ku burburay waxyaabaha binniga tahtiyada dhijire ama wadooyinkii iyo wixii kaabayaasha dhaqaale iyo dalka oo la dhaabaay waxa baabay nidaamkii dawladnimada baabaday marka laga soo tago burburka iyo xasilooni darada dagaalka Suudaan ayaa dhinaca kale sababay mushkilad bani'aadnimo tirada dadka ku barakacay isku horimaadka tan iyo 15kii Abriil gudaha iyo dibadda Suudaan waxay gaartay in ka badan 8 milyan oo qof sida ay sheegtay qaramada midoobay 3-7 u dambeeyay tirada dadka dhawaan ku barakacay Suudaan waxay gaartay in ku dhow 108,000 qof Cabdiraxmaan Shangax waa aqoonyahan wax ku bartay dalka Suudaan kana faallooda arrimaha carabta waxa uu ka warramayaa saameynta dagaalka uu ku yeeshay shacabka Suudaan walaal culadu dadku aad ayay u saameysay walaalkii culadu dad firso marka saddexda gobol ama saddexda magaalo Khartoum iyo Jazeera iyo Darfur saddexda magaalo ayay culadu aad u saameysay maadaama ay ku noolaayeen dad aad markaasi u fara badan hadda Khartoum waxay ahayd caasimadda sanad socon dalka Suudaan waxa ku noolaa ka hor dagaalka tirkoob la sameeyay 20 milyan markaasi oo dad ay u reer Suudaan ah 20 milyan maanta waa displacement waay maartay waa qaheen guryahoodii waa burbureen goobaha ganacsiga waxay la kulmeen burbur iyo dhac iyo boob ay la kulmeen waa dareemi kartaa Jazeera oo ah meel aan aad ugu fogeyn gobol aan aad ugu fogeyn markaasi Khartoum wuxuu ahaa gobolka markaasi ay ku soo qaxeen ama ay ku qaxeen dadkii caasimadda ka qaxay dadkii Darfur ka soo qaxay Jazeera waxay martigelisay qaxootigii ugu farbadnaa xabiid markaasi ee gudaha Suudaan ah iyadana unfortunately dagaalkii ayaa gaaray oo magaaladaasi totally waa burburtay dhinaca kale dad ku dhow 2 milyan oo qof oo reer Suudaan ah ayaa dalkaasi ka barakacay oo saameyn ku yeeshay dalalka dariska la ah Suudaan waa kan Cabdiraxmaan Shangax oo mar kale arintaasi ka warrama wallahi conflict-ka hadda Suudaan ka jiro impact-ka uu ku reebtay ama saameynta uu ku reebtay dowladaha dariska waxaa ka dareemi kartaa sida dowladaha dariska ay markaasi ugu mashquulsan yihiin ee markaas sidii ay u qaabili lahaayeen muwaadiniinta badan ee ka dhow reer Suudaan ee ka soo qaxaya markaasi wadamada markaas wadankaasi ee Suudaan sala socono population-ka wadankaas waxaa lagu qiyaasaa ama tirkoobkii ugu dambeeyay lagu sheegay inuu gaarsiisna 4.8 milyan ku dhawaad ilaa iyo yani tirkoobka ee hay-adaha UN-ka sameeyeen waxaa wadanka banaankiis u qaxay ilaa iyo markaasi tiro ku dhow 2 milyan oo dad ah marka fiiriso dowladaha markaas u dhow marka fiiriso tirada ugu badan ee dad u qaxeen waxay ku qaxeen dowladda Egypt oo markaas diris la ah dalka Suudaan sidoo kale markaasi dowladda Chad oo ayna diris la ah tirada ugu badan ee daagan laftigeeda maartay qaxooti ayaa galay marka fiiriso Ethiopia oo ayna markaas diris la ah Eritrea ilaa iyo wadanka Uganda oo markaas ay soo gaareen markaas muwaadiniinta reer Suudaan markaas ka soo qaxayeen dagaalada marka dowladaha markaas diriska ah saameynta ku rabtay waxa waaye in ay la tacaalayaan ama inay ku mashquulsan yihiin sidii ay u qaabili lahaayeen dadyooga markaasi soo barkiciyay dagaalada markaasi ka socda dalkaasi Suudaan qaramada midoobay ayaa sidoo kale ka digtay in heerar cunto yari oo masiibo ah ay ka dhacdo qaybo ka mid ah galbeedka Darfur Khartoum iyo deegaanada barakacyaasha gaar ahaan meelaha ay adag tahay in lala gaaro gargaarka ee Darfur Save the Children waxayna ka digaysaa in 230,000 oo caruur ah haween uur leh iyo hooyooyin cusub ay u dhiman karaan gaajo bilaha soo socda hadii aan dhaqaale iyo gargaar nafbadbaadin degdeg ah oo wax looga qabanayo baahidooda la helin intaas ayaan dhageystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii ilayska VOA oo aan todobaadkan ku eegaynay sanad guurada colaadda dalka Suudaan barnaamijkan kan xiga waxaad ku dhageysan doontaan hadii Allaah uu dilo ogolaado qayb kale oo aan uga hadlayno dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee colaadda wadanka Suudaan iyo caqabadaha wali taagan intaan barnaamij mid ka lamida ku kulmaynana waa Maxamed Cali Xasan oo idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo